kani waa howlgal ka dhana al shabaab waxaana wada ciidamada dulmadiid oo taabacsan dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxaana mudooyinkii la soo dhaafay ay wadaan ciidamadan dulmadiid sidii guud ahaanba al shabaab looga saari lahaa deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya howlgalkan ayaa hadda waxa ay ka wadaan ciidamada dulmadiid deegaan hoos yimaada degmada Birdaale ee gobolka Bay waxaana ay maanta howlgalkan dhana al shabaab ay ka sameeyeen deegaanada kala ah deegaanka Moor Waraabe Bay Gaduud Ideedlow Moor Qasaala Guunsa Sarmaandheer Burama Dholool Dhurbeela Jafay Baagay Horgoylo iyo Baagay Ashraafeed guud ahaan deegaanada aan kor ku soo xusay ayaa waxa ay hoos yimaadaan degmada Birdaale ee gobolka Bay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dulmadiid ayaa muddi ay howlgalka ku jireen mar ay la hadlayeen TV-ga caalamiga Star TV waxa ay sheegeen in aysan marnaba ka hari doonin al shabaab meel kastana ay la geli doonaan sidii guud ahaanba ay ugu saaraan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya muslimiinta oo dhan may baan ka baagana meel walba iyo rugan inay udo waan isku fujiyaan tan kale may ba hadafkaana may bahay inay odowga ilaahay ama ma fiidii madka al shabaab una beegsana meel kasii rugan siisiin koor dabtan howlgala wiinka ka jirna hata deegaame oo Birdaale hoos ka wayan sida Bay Gaduud ilaa Moor Waraab deegaame oo degmada Birdaale hoos ka wayan hadafkaana guru gaado kor gaado lanki bamka gemi lanki shiinka gemi saadan nimen kan yabsinin ilaahay subhanahu wa ta'ala ya dibi diinta oo sheegada ma inaga tayma ana diin jeb shoo ah diinta islaamka ma ibo ku inay raafan saadan ma ilaana muslimiinta si iyo ate dadan gaalay si aan ilaan gaalay si lan kasta mil kasta roo inay onay ko kaho lan kasta bugur jeh hagaado limintu adawka oo masaakinta na dhamaayahayno muslimiinta mil kasta maraayano ilaahay kin roona go'doomi hayaan inay onay oo ngirgarna kulay insha Allah umay basin ku bagane walaaliyalo lanki ka tabar ru lanki way jid ru lanki oo diin soor ru lanki buur ha kabru ini onay limintu adaw ka isku reebna ini limintu adaw ka masaakinta dhamaayaan hoola joogaadaha yano waayidinta gumaadaha yano wal kasta sameeyaan ini onay yaadasay in ngirgarna may babalan ku qaanay ilaahay balin sheena inta uu naftun buu nu qamna oo limintu oo ilaakiin roonada geedo iyo hirgalaan inay onay li hirgal deegaanada hooskooda degmada Birdaale ayaa ka holgalaan ayaan tumbo holgalka soodi todobaadadi holgalka soodi qas dheer may banka baaganay dhalinyaradu roogdu qas dheer in baagan may banka baaganay in iyo holgalaan un ognu ku wargamna kurtun ila boolaha wala kasooda ku wargam kiilo sokor aan dilanka gadada in langa kiilo sokor ee gadada boono lahan gooyahay oo likum diiba boono kiilo sokor ee gadada in moodana qas dheer in moodan walkeela walow kiri sokore ku badan in muudan ku wargam ay ku warahay in kurtin warala ka weelahay ila buulaha insha Allah taala dayido hanifood leen may baragaana dadka meel gusuun dawab degdeg ah raayan may barana dhalinyarada meel u roogdan ay la sun dulmiinay qas dheer idimi roogdi idimi durood wali balena ay lagu gadnay shabkin kiri sokore boono lagu gadnay wadankin insha gay inoo aanu dulmadiid may baan in sheegane aalam ka dadka roogiyo dadweynaha dhan may balena ay shabaab halan kooy harus ku reeboy dadkun dal dunmeedu diimweedan diinta beenka ku sheegan ku been sheegan lan masaajidka jiro dilahaan lan qaniisadka jiro baalgaadaan wariyo diinaha haysadan oo ilaahay abuuri male may balana saadu maray ku bilaawdon dhamaan meel kasto koonfur galbeed iyo roogd ku holgalayna magun si degdeg ah shaqan aan qabaday unun may baad diyaarin ana saadu maray ku bilaawdo eeriida kasta dheer ila eeriida qasooman zoor walaay hoos ka inuu walaay arjabaa inuu karin kale degaalayn ciidamadan ayaa waxa ay gacan ka helayaan dawladda dhexe iyo dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ciidankan ayaa waxa ay fadhiisima ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo degmada Birdaale deegaanka Awdiinle deegaanka Goof Gaduud Buurey waxana ay guntiga dheesha isaga dhigeen ciidamadan sidii guud ahaanba al shabaab looga saari lahaa deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya maadaama al shabaab deegaanada koonfur galbeed dhibaatooyin aad u baahsan uu ku hayo Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga miga Star TV degmada Birdaale gobolka Bay.